wasiirka ka tirsan xukuumadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Wajaale u joogay sidii toobalayn ama qorshe magaaleed loogu sameyn lahaa magaaladaasi ayaa maanta ilaamiyay qorshe magaaleedkaasi iyo waqtiga uu bilaami doono waxa kale oo halkaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley maamulka degmada Togwajaale guddiga ganacsatada iyo uqaasha magaaladaasi kuwaasi oo dhamaantood warbaahinta la hadlay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa fulino barnaamijkii xukuumadda Somaliland u tala gashay in Wajaale laga sameeyo town plan maadaama dhibaatooyin badan ka jirto maadaama ay tahay xarun ganacsi maadaama ay tahay biyo meel la mariyo la waayay maadaama dabkii kacay ee gubay Wajaale uu dhibaato weyn geystay fulinteedana markii aanu eegnay danta taala Wajaale markii aanu eegnay sida kaliya wax loo fulin karo markii aanu dhageysanay guddiga Wajaale oo hadda fadhiya shirkan markii aanu eegnay dhaxmaray magaalada iyo qaabka dhismaheedu yahay qaabka bacadlayaashu yihiin qaabka ganacsatadu tahay qaabka ay u taalo dadka danyarta ay yaalaan waxaanu go'aansanay marka ugu horeysa qaadanay in fulintii xukuumadda la fuliyo master plan-ka isla markaana fulinta arinta ay noqoto muddo bil gudaheeda oo ka bilaabanta maanta oo bisha ay tahay 22 dadweynaha reer Wajaalana waxaanu u sheegaynaa oo la socodsiinaynaa in arinta muddada bil gudaheeda kii maalin kaga kacay kii laba kaga kacay kii saddex kaga kacayaba ay dhulka wadooyinka ah ay kaga kacaan in muddo bil gudaheeda ah wixii town plan-ka intay soo saarto wasaaradda hawlaha guud ee town plan-ka soo saarto markay soo saarto in muddo bil gudaheed lagaga guuro dhulka uu ku dhaco wadooyinku muddadaasi bisha waa inuu qofku ka tabaabulshaysto waxaan halka ka iclaaminaynaa markii aanu isugu nimid shir mas'uuliyiinta qaranka ee guddida heer qaran ah iyo guddida reer Togwajaale ee ganacsatada iyo horumarinta iyo arrimaha bulshada iyo maamulka gobolka iyo ka degmaduba waxaanu isla garanay in master plan-ka la soo qorsheeyay aanu qaadano sidiisana loo fuliyo wasiirada guddida lana soo diray iyo madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa diyaar baanan u nahay inaan magaranaysa anaga odayaalaha aanu hor kacno oo aanu u diyaar garowno in magaranaysa town plan-ka sidiisa loo fuliyo Zakariya Nuux Ibrahim Somali Cable degmada Togwajaale